مشرح مدحويني حسبيغا وداني دكتور عبد الرحمن عرو ايا سادق اوغا هدلي ارمها دورشوينك سومالي لان ورقا سوحا سومالي لان نوغا صدري وريه نفايسال فيفا ان عدين ايا ان هدي دورش مدحتويو جمهوريه سومالي لان غبسومي ويدو حلقة دي دستوري هيد واصدح يتوبانك نوفمبر لابا كوريا لابيا لاباتان وما اقوصن دونو مدحوينها iyo xukuumadiisa kuwa sharci ah kulorbaneedkiisana ku qabtay halkaan waa hoygo ka degay gudaha Hargeysa Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka wadani ay waxa uu si adag u dhalilay hoggaaminta xilligan ee madaxweyne Biix iyo xukuumadiisa waxa uu si gaar ah u soo qaatay arrimaha doorashooyinka oo tilmaamay in xilligan aanay diyaar ka ahayn xukuumaddu inay ka hirgeliso gudaha dalka hay suuqi ugu weynaa oo gubtay shaqalaan baahsan هذا هي مامو الحمو يدا فرنان لان ديمقراطية دي يحرش تلقاول كي اينو كورين ايني واينو اركا اينو ان لغو خيو دقال ماشا لغاقا سار ايو او لغو عريامين ايو وحان نصيب در راه يدا حال حمو وين ان صدن سنو كبعدي غاران كينو شيري اينو كور ور اينو إن ديمقراطية دي يحرش تلقاول كي تير نحات كوها دولة نمدين عصرقة إيه أينو دي صنعي دولة نمنا أينو كدوني إنو إن مانتا صو نغشيدة إني كدب أينو كور وري إنو حرش تلقاول كي إني إيه ديمقراطية ديني شالي وحمد وعينو كور أخري بارلمان كتش مبريد السومالي لان خطبة صندات كيسي دستوري جها تيو قد بيسي مدحينات كيسا وها شعبك أعزابته يدر ياش السومالي لان في ليين إنو السي عدون مقد كشرين وغاها الله أرمها الدورة شوينك سي الشعب قد يار قروبو حلق الدورة شكستا قبسو ميسو doorashooyinka ana ay ugu mudan tahay ugana soo horreyso doorashada dastuuriga ee madaxtooyada oo ku beegan 13 November 2022 muuse mowqif cadis kama taagin arrimaha doorashooyinka inkasta oo golayaasha qaranka ka hor sheegay in doorashooyinka xilligooda ku qaban doono shalay wuxuu malaawaalay waxaan jirin amaan hadda oolin ama iman doona oo ay suurtagal tahay in doorashooyinku dib ugu dhacaan awgood arrintii ugu horreysay ee malaawaalkiisa maanta ayuu soo saaray wareegto ah tallaabadii koowaad ee kala dirista guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan taasu macnaheedu yahay kow dalkan doorasho kama qabsoomi doonto doorasho madaxtooyo iyo mid kale toona jadwalkii diiwaangelinta ee ay ku heshiiyeen madaxweynaha axsaabta qaranka iyo komishanka qaranku waan laalay keligii diiwaangelinta codbixiyayaashu ma qabsoomi doonto dhammaan xeerarkii doorashooyinka waa laalay dalku wuxuu qaaday jidkii diktatooriyadda iyo sharci darrada taasoo horseedi karta cawaaqib xumo aan Soomaaliland mahadin doonin mas-uuliyaddeedana waxaa qaadi doona Muuse Biix dhammaan taageerayaasha xisbiga wadani waxaan ugu baaqayaa meel kastay joogaan inay u diyaar garoobaan talaabo kasta oo dalka lagu soo celiyo nidaamkii doorashooyinka ku dhaqanka shuruucda iyo dastuurka axsaabta mucaaradka ahi waxay isugu iman doonaa shir degdeg ah oo ay kaga arrisanayaan marxaladda dalku galay madaxweynuhu wuxuu shalay ka sheekeeyey shax la ciyaaro inkastoo uu maanta god abaareed degay
shaxdu maaha wax masiir umadeed lagu metelo, siyaasaduna maaha khiyaamo, mana aha been iyo dhagar la maleego. Siyaasaddu waa hoggaami run ah oo lagu sugo nabad, xasilooni, nolol, horumar iyo midnimo qaran. Xisbiga Wadani wuxuu u darban yahay inuu xaqiijiyo hanka, himilada iyo hiigsiga shacbiga Jamhuuriyadda Soomaaliland. Haddii uu Muuse ku riyooday inuu dalkan ku xukumo doorasho la'aan. Faisal Maxamed Aadan, Faisal FIFA TV-ga Soomaali Cable, Hargeysa.